wafti ballaadhan oo ka socday xisbiga Kulmiye isla markaasina uu hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay deegaanada Kalmac iyo Yufle. Soo dhaweynta loogu sameeyay deegaanada ay marayeen kadib waxaa sidaas si lama midba loogu soo dhaweeyay galbeedka degmada Ceerigaabo. Taageerayaal ka socday xisbiga Kulmiye, haween, musharaxiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyay waftiga, waxaana dadweynaha badankood ay siteen calanka xisbiga Kulmiye. Yuusuf Xasan Faras, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, ayaa ugu horeyn waftiga ku soo dhaweeyay gobolka Sanaag ee markii ugu horeysay sidan mugaya miisaan kale ugu soo dhaweeyay abid gudoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda marka koob iyo marka labaad way in mahadnaqayna. Geesta kale musharaxu Dhibaan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isagu Faras gudoonsiiyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan mudane gudoomiye maanta magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag oo hodan ku ah gamaanka iyo geela iyo xoolaha iyo khayraadka baan kugu gudoonsiinayaa Faraskan oo hadiyadii koowaad aad kala kulanto magaalada Ceerigaabo gudoon gudoomiye. Weliba waxaan jecelahay gudoomiye inaan ka hadhi socdaalkaaga aad sii qaadan doonto insha Allahu Ta'ala. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere isagoo ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyay gobolka Sanaag caasimadiisa. Baynu joognaa, waxaan aad iyo aad idin ka mahadnaqayaa reer Sanaag laga soo bilaabo Garaadag, Ceelaf Weyn, maanta inu Ceerigaabo joogno. Soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh ee noogu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10 sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayay gobollada dalka Soomaaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xisbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla saraar iyo banaanada 5 kilomitir oo kasta, waa inaa hudheelaya iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.